السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسر الوضع ذي برامج كني كبر حساب أونلاين جور كستي جو كستو شوكتو وبرامج ألعبان تلاقي الله إنا أرضي وطقات تحرعها أرضي قوتي وحبرشود قوات كاتو دوش فهم وعي ودي بقول سو شقده كتيرة سو بس كفوشن سو مقرن صاير سو كتشوغ سو قرقيس كتشوغ إن جور كستا أو حن نحلي وقت يهرب وعشر دي بقولك واحد نقول شيء ما كان مدرسك إذا جودي شيء كتيرنا determinant of two times two matrix من حيث ده سواق عادنا and إمك بروح نلاقي determinant of three times three matrix هروح نوصل شيء determinant واحد للرياضيين كرا هذه المدرجة سكويرية three times three هي two times two هي ويهي محي four times four and so and هذا بقى three times three إيه يركي إني هو رأوك بالعربي هي بالمحا four مرة أوه بين هو طلعنا يعني أنت هنا شغلة بلعب تصالحا هذه المدرجة إيه هاي صنو given مدرجة إيه ما نقوله يا صاحب هذه أرضه ومدرجة إيه إنه هاي صنو elements كي مدرجة كي نقوله إنه A1 A11 صالحا بعد أنت بدنا نقاطع A2 ألف ي A3 T يو A2 1 A2 3 ي A A2 2 ي A2 3 هذا نقوله إنه A3 1 يأتري تو يأتري تري. مركا إنه ما يصنع أرضيو. ما درجس كا determinant كيس. ما درجس كا determinant كيس تصارها. سهل هو هلا يبقى هذا وين هوت. سهل هو هلا ما درجس كا determinant كيسة. لا أبى على استعمارة. هبقى فضبة إن شاء الله يتصي وقت المرة ورا. and واحد نرى إنه ما درجس كا determinant كيس واحد هو هلا يا. لت A أرضي واحد هو هلا يا. ee ille fanba soo qaadayna ee ille fanba waxaynu ku dhufanaynaa determinantka row columnka ee ille fan ay ku dhigay ku qorantay waan ay ka tirsantahay waynu weyn masaxayna columnka ee rowga ay rowga ay ka tirsantahay waan masaxayna columnka ee ille fan ka tirsantahay waan masaxayna marka inu inta ay inta masaxayna soo hore ee 22 ee 23 ee 32 iyo ee 33 ee baynu ku dhufanaynaa inta hadii determinant kooda deedna waxaynu oranaynaa marka waa a22 waa a23 a22 a23 a32 iyo a33 waxaynu ka jareynaa hadda a11 fantigna a12 fantigna afwan iyana sidoo kale kolom ruuba ay ka tirsan tahay iyo kolomka waynu masaxayna marka aynu kaan masaxno ay darde kaan aynu masaxno maxay noo soo horay waxay noo soo horay ee 21 ee 23 ee 31 ee 33 deedna waxaynu ee 11 ku dhufanayna inta aynta dhaadhay determinantkeena ku dhufanayna ee 12 ban jira waayahay inoo soo eega maxay nidi ka u ilib in 12 ku tirsan wala masaxiya kana wala masaxiye ina hore 21 23 21 ee 21 ee 21 iyo ee 23 kaan wayn masaxna xusuusnaada aan af afan kaan wayn masaxna kaan wayn masaxna marka ee 21 iyo ee 23 ee 31 iyo ee 33 ee 31 iyo ee 33 way waxaan u geynaynaa hadaba aakhirka ee hadda balas saqayno dha waxa la yiraahdaa balas minus balas waxaan u geynaynaa marka arday u dhigisa waxaan tagnaa ee td bin tagnaa iyana soo kale kolom kay ka tirsan tahay masaxayna kolom kana way masaxayna badanaa in kala wada qalin saayda ro maxay noo horay 22 31 32 ay noqday deedna ATD baynu ku dhufanaynaa determinantka eegada ATD baynu ku dhufanaynaa determinantka maxay marka sidaa iyo sidaa aynu u masaxno A21 iyo A22 iyo A31 iyo A32 ardayni waa hubiyay eeg marka aynu saanidi saanaa aynu nidi intaan baynu horsa marka 31 iyo 32 ee 32 baynu horay okay maxaad ka fahantay hadaba
ayaa meesha taala arday. Waxaynu ka fahmnay halkaas sida aan arkayo ee ilifa baynu soo qaadanaynaa kolomka ee ruuga ay ka tirsan tahay iyo kolomka waynu masaxaynaa. Inta soo hordhay baynu ku dhufanaynaa ee ilifan baa lagu dhufanayaa intan determinantkeyga. Adeeg, intan determinantkeyga ayaa ilifa lagu dhufanayaa. Haddana ay 12 baan soo qaadanaynaa. Ruuga ay ka tirsan tahay iyo kolomka ka tirsan tahay waynu masaxaynaa. Iyada lifterkeyga ee ilifa ee 12 ayaynu ku dhufanaynaa intan noo hordhay determinantkooda oo intan determinantka lagu dhufanayaa. Waxaa loo geynayaa haddana ee TD baynu soo qaadanaynaa. Kolomka ee ruuga ay ka tirsan tahay iyo kolomka ay ka tirsan tahay uu masaxmaya. Intan hadhay baynu ku soo qoraynaa. Deedna waxaynu ku dhufanaynaa ee tejin determinantkee. Waa kan tusaale ee hadaba. Waxaa la yidhi find determinant of the matrix A equal 1 iyo 2 iyo 3 minus 2, 5, 1, 3, 1 iyo 2. Had istab hadda fahantaan. Shaqadu muu fulansa insha Allah ta'ala. Seeni caadiga ahayd, inoo soo bilaaba, waxaynu oranaynaa dit A waxaa lagu helayaa. Matrixka determinantkiisa waxaa lagu helayaa kaasaynu qaadanaynaa. Hadda eeg, markaynu ka qaadano oo ilifan inoo matalaya, intaas way masaxmaysaa sheekh, intana way masaxmaysaa. Labada inaga masaxa. 5-1, 1-2 baynu ahaa. Deedna 1 baynu ku dhufanaynaa determinantka 5-1 iyo 1 iyo 2. Waxaynu ka jaraynaa kan determinantkiisa waxaan jiraa 2 baan soo qaadanayaa 2 oo lagu dhuftay 2 rooga uu ka tirsan yahay kolomka uu ka tirsan yahay iyo rooga 2 sii gudtay minus 2 iyo 1 3 iyo 2 baynu soo qaadanayaa minus 2 iyo 1 3 iyo 2 2 baa lagu dhuftay inta determinantkiisa yaayna daay kolomkaas wiina daay progress in the day maxay noqday minus 2 iyo 1 3 iyo 2 minus 2 iyo 1 3 iyo 2 haddana waxaan soo qaadanaynaa 4 kan guurayna marka deedna balas bay noqonaynaa maxaa la oranayaa ka horreeya waa balas ka dhexna waa minus ka dambana waa balas waxaa la akhriyaa marka balas minus balas baa la akhriyaa marka haddana 4 kan tagina 4 kii baynu ku dhufanaynaa inta hadhay determinantkooda waxaynu oranaynaa 4 kolomka uu ka tirsan yahay iyo roogaas weyna daayay war maxay noo hadhay minus 2 iyo 1 3 iyo 1 minus 2 iyo 1 war maxay halka kaas ma naga masaxay kaasna ma naga masaxay waa minus 2 iyo 5 3 iyo 1 minus 2 iyo 5 3 iyo 1 haddaba fahma arday intan determinantkeyga ayaa waa lagu dhufanayaa intan determinantkeyga ayaa minus 2 lagu dhufanayaa intan determinantkeyga ayaa 4 lagu dhufanayaa hawshu waa intaas uun determinantka 2 times 2 waa soo dhigana waa leeyahay xisbi hore qaaday imika hadaba determinantkii baan la soo baxaynaa waxaynu oranaynaa ardayow dit a is equal to 1 lagu dhuftay baan oranayaa qaws baan furanaynaa kan determinantkiisa soo saarnaa 5 times 2 waa 12 laga jaray 1 times 1 waa 1 weeyaan aye minus 2 isla maxaynu ku dhufanaynaa determinantka kan minus 2 times 2 waa imisa waa minus 4 oo laga jaray 3 times 1 waa 3 okay balas 4 kii baynu ku dhufanaynaa kan determinantkiisa minus 2 times 1 waa minus 2 oo laga jaray 3 times 5 15 okay deedna dit a muxuu inoo soo baxayaa marka imika determinantka a wuxuu inoo soo baxayaa labadan kala gooya waa sagaal sagaalna hal ku dhufto dee waa 9 uma waayahay halka xataa minus 4 iyo minus 3 wuu isku tiriyaana waa minus 7 minus 7 na minus 2 ku dhufto dee waa balas 14 minus marka dhufto maani balas na wariya waay kana waxa taadan labadan wuu isku tiriyaan iyo minus 2 iyo minus 50 way isku tiriyeen waa minus 17 minus 17 hadda 4 nagu dhufta waa minus 68 bay noqonaysaa marka intaas hadda waxay noo leegtahay waa bal 9 iyo isu geeyay 4 iyo 10 9 kan waa balaas 9 kan qawsku ma ka saaraaba dee 9 kan waa balaas
كوبي لاتي من غمسة خاصنا لغا تشاري 6-8 هذين كوبي لاتي في تشاري محين وصل بحين محين وقت الضلة أكنا واحد وياً أفر ما لحقين ما هين 4-7 4-7 قاس عالم بقاضي نيمة قرنسة محاديرو وا ماينس صمده وهي محوي محوي 6-8 كوي دي therefore dit a is equal to minus 4-7 تلتر ستريج هاب كان والله استعماله لكن هاب كان وحو كي قوانا يسايه هاي وكا قرادا ديالي هاي وكا فضودي هاي أرضيكو هورو وفهم يوميه إما كاكالات سوهانا هاب كان وحو العرنا هيا لابدا نسوكو بيني برتنا لديك هيا لأن الله قواصة صار يسوكو لفاني هذا وحو لغاتشاري يكون وصول يخبر لفتاي أرضا دا وحو السكيرا خطا دمس يسوكو بيك بيك ميانا قايا انت بدن كرسوين والله عن إركي ساي ربطا إن هاب كان لكن دي فورمولو هي فورمولو دين وانا هذا اللي بقو قراي فورمولو دمال استعمال سان إن شاء الله تعالى ما أتك انت المحيسي تحيسي تحكتك من دونه ومع المحمد على هذا نريد الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.